جي وسكالي جي وسكالي حق وحمالي حق وحمالي حق كركالي حق كركالي ديل وحمالي ديل وحمالي صباح ولباه ايي اوسو كلاهان سي ايي اوغو تان واجبات كا كسارن برشدا كلام كربي دوكسي قران iyaga iyo baraha dugsigan waxa ay ka dhex muuqanayaan deeqo aysan salka dulka u dhigi karin waana mid khasabtay in ay ku qancaan khuyaanka xeebta ka ah kheyraadka rabbi sahil sahil wasakhir wasakhir ya ladii ya ladii danaha iyo daruufaha ku geedaaman waalidiinta caruurtan aysan cidna u maqanayn ayaa dalisay in ay ku gudo jiraan deeqadan aan dhaayaha u roonayn in la dhex fadhiisiyo dhallaan duuxaya kalaamka rabbi waanu ibtoori meeshaan caarafna inaan dugsi nagu dhiso oo dugsi oo dhibtooni biyaanu soo waxay waa caruur yaryar ah ayna u sii dheer tahay barashada diinta waana dadka laga dhaxlo ducada inteena badan oo ka mid ah dadka uu eebbe hantida siiyey ayaa laga yaabaa in hal qof oo ka mid ah uu dhiso dugsiga lagu barto qur-aanka kariimka madaxii waa maad cabdicaaj oo kar waxaa rabnaa intii dugsi inuu dhiso oo dugsi oo dhibtooni biyaanu soo waxay macalinka waa inuu dhibtoodi dugsi cariiri waaye waxaarab walaalaha muslimiinta waxaa ku codsanayna intii dugsi inuu dhiso oo soo duconayna dugsi intii inuu dhiso soo duconayna madaxii waxwaaye raxmiis ibraahim nuur waxaa rabnaa dugsiyaa inuu dhiso dugsiga waa ku ibtooni boqoraalaha inuu safo ka tii meel wax ku dhiwan ma laha macalinka waa inuu ibtooni meeshaan caarafna inuu dugsi inuu dhiso saasaan duceyna unuka walaalaha muslimuunta aan cashnoonana inuu dugsi inuu dhiso dugsina cariimu si yahay adkeesigooda ayaa intan soo gaarsiisay maantase macalinka madarasadan ayaa ummadda soomaaliyeed ka dalbaday in loo dhiso dugsiga oo saameyno kala duwan ku yeeshay xaaladihii kala duwanaa ee ka dhacay gobolka aniga waa sheekh cabdimuulka muqhtaar macalinkii oo dugsiga aniga waaye marka waxa u baahanahay biyaan ku dhex jirnaay oo ujeedin baadkaasi buuxo dugsiga waa kada carshaan waayo dacar waa daraa la saari waxaan u baahanahay inay dugsi dowla sameeyo ilmaan dorku waa dhibaataysan yihiin oo loo soo gurmado si diinku kor loogu qaadi lahay marka anigu waxaan iniga cusinaynahay in nool soo gurmado daaba iyo dugsi oo nool yeelo oo wax naalka qabto saasaan u baahanahay arda badan waaye qaarkood hadda waa fasax iyo quraac ay jiraan 150 waa dhan yihiin meesha anaan kusan cariiri waaye mana qaado meel la geeyna ma leh ee qur-aankiina mala dhaafi karo marka dhibaatasan ku jirnaay in yacni wax naalka qabto saasaan jecelnahay walaalahaana oo yacni oo diinka jecel waxaan jecelahay aan cusanaa in si degdeg wax nooga qabto si degdeg wax nooga qabto muqdaa ma geli jiraa dugsin inaado oo isla socdaan aan jecelnahay oon ka baxna dhibataa anakani ilaah anaga bixi kare abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city magaalada jowhar